maanta qorshahan halkaan ugu nimi waxa weeye inaan arrimo badan caddayno oo guddiga cawaale ee magaalada Galkacyo. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto cawaale stadium meesha kasoo bilowday. Waxaanu soo bilownay December 2017-kii, waxaanu soo wadnay ilaa 18-kii ilaa 19-kii. Runtii bulshada reer Puntland meel fiican bay ka istaageen inuu maaragtay garoonka cawaale maanta heerka hadda uu marayo soo gaaro. Arrintaasna waa arrin aad loogu farxo, guddiguna shaqo wanaagsan bay soo qabteen. Waxaa jirtay arrimo ku saabsan garoonka cawaale iyo lacag la siiyey 200,000 oo dowladda federaalku siisay. Runtii waa uga mahadcelineynaa dowladda federaalka lacagta ay garoonka ugu baaqday ama ay siisay. Waxaan rabaa guddiga cawaale maxaan u samaysannahay oo maxaan nahay. Guddiga cawaale waa guddi ka mid ah horumarinta ee Puntland, wuxuuna mar kasta hoos taagan yahay Puntland, wuxuuna maandeedkiisu yahay maalinta garoonkaas cawaale uu dhammaado guddigaas jiritaankiisu waa dhammaaday. Qorshihiisu ma ahayn qorshe loogu talagalay in maaragtay Puntland lagu burburiyo, ma ahayn in maaragtay ay noqonayso meel maaragtay Puntland laga soo geliyo burburin lagu keenayo. Guddigan dhismihiisu wuxuu ahaa inuu garoonkaas dhismihiisa ka qayb qaato oo dhammaystiro. Waxaana meesha yaalla wax kale ma aha, guddigan guddi siyaasad u samaysan ma aha, waa guddi hoostaga dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale guddigu waxaa ka mid ah dad kala duwan oo dhallinyaro ah, dhammaantood waxay ka shaqaynayeen in garoonka cawaale dhismihiisu uu shaqeeyo. Maanta waxaan maraynaa marka in la yiraahdo guddigu wuxuu dabarsimin ku noqday dowladda Puntland. Waxaan caddaynaynaa inaan anagu Puntlandeysnahay, waxaan caddaynaynaa inaanan marnaba ku noqon karin dabarjimin Puntland. Waxaanu caddaynaynaa in aanu wax kasta oo garoonkaas cawaale u yahay aan ula daba fariisanayno dowladda Puntland, maadaama garoonkan anagu shaqsi ahaan ma lihin, shaqsiyaad baana isku yimid oo guddi ah oo si isxilqaansan maaragtay garoonkan u istaagay. Maanta waxaan caddaynaynaa marka garoonkan inuu leeyahay, reer Puntland ay leeyihiin, in Galkacyo leedahay. Waxaan ugu dambeyntii baaq u dirayaa shacabka Puntland iyo dowladda Puntland. Shacabka waxaan leenahay guddiga cawaale wuxuu ka bannaan yahay ama wuxuusan shuqul ku lahayn wax siyaasad ah oo Puntland lagu carqaladeynayo. Dowladda Puntlandna waxaa u sheegnaa garoonka cawaale iyo guddigiisu waxay hoos yimaadaan waa dowladda Puntland, waxay ka amar qaataan waa dowladda Puntland. Waxaanu anagu fududeynaynaa inaan hadafkii iyo ujeedadii dowladda Puntland ay lahayd inaanu qayb ka noqono si loo gaaro horumarka loogu talagalay ama loo dhisay dowladda Puntland. Waxaan leeyahay dhammaantiin aan isku xirnaano, aana ka wada shaqeyno midnimada Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan caddaynaynaa inaanu wax kale oon cawaale ahayn, aysan shaqadayadu iyo maandeedkaygu aysan ahayn. Wax kasta oo garoonka cawaale laga qabanayana waxaan uga dambeynaynaa dowladda Puntland, heer degmo, heer gobol iyo wasaaradda. Waxaanu ku shaqaynaynaa ama wiirti ka soo baxda dowladda Puntland. Wax kasta oo dowladda Puntland ay raalli ka tahay baan anagu ku go'naa. Guddiga cawaale ma ahan guddi cid kale ku adeegan kadho, ma ahan guddi cid kale ay maarata u farmuuqi kadho. Annaga hadafkayagu wuxuu ahaa horumarinta garoonka cawaale, maadaama ay balwaddaydii tahay oo sports aanahay oo soo jireen aanahay, oo dadkii iyo dhallinyaradii gobolkan ka soo jeeday garoomo cagaaran intay arkeen u wada qaxeen, ayaa waxaan u toosnay in garoonkaa la dhiso. Ma aha in la siyaasadeeyo, ma aha in la carqaladeeyo, ma aha in wax kale la geliyo. Annaga wax kasta iyo ama wiir kasta oo ka soo baxda dowladda Puntland maan diyaar u nahay. Lacagtii loo soo diray federaalka ka timid akoonka bay ku jiddaa. Maamulkeeda iyo dhismaheeda iyo cid maamulaysa mar walba waxaan u hoggaansannahay maamul gobolka, degmada iyo wasaaraddeena. Wasiirka shaqadii shaqaalaha dhallinyarada ciyaaraha waa in usoo jeeda horumarka dhallinyarada, waa in usoo jeeda dhismayaasha garoonka. Aad baan uga mahadcelinaynaa, mar kastana waa la xiriirnaa. Haddana insha allah waxaan rajeynaynaa inuu safar ku yimaado garoonka, uu yimaado oo dhallinyarada iyo guddiga la shiro. Annagu waxaan caddaynaynaa inaanu ku socono halkudhigii madaxweynaha oo ahaa taye iyo tiigsi. Madaxweynaha waxaa ka go'an dhallinyarada iyo sportiga inuu horumariyo, ma aha in la nacsiiyo, waa in lagu dhiirageliyaa. Annagu waxaanu mar walba diyaar u nahay horumarinta iyo ka shaqaynta Puntland. Puntlandnimadan waa mid muqadasa weyn, ma aha mid aan cid kala tasharayno, ma aha mid cid kale ay noo soo mari kadho. Waxaan caddaynaynaa haddaan nahay dhallinyaradii Galkacyo, gobolka Mudug, dhismaha garoonka cawaale, inaan mar walba u hoggaansannahay
وسارد الشغال يشغال على اللي يرضي عيارها إيه دولة بنتلان إيه مذحونة عماويرت كسوة بحرة إيه لما الحكومة بنتلان أنا أقول بلان ده إسبان هاي إيه أنا وحكونا إيه أنا وحنا الكوسية أما الكو أقولي وحلا روح السياسة أه وبنتلان أه تضمن وكيلنا أنا أقول دي عسكري أمبان سيد بران شيء ما عليه قرن كاسو لما عضو وحن كوريشين دولة دن كوريشين إن أنت هاد السعوتنا أو اسمها فيزيك صدحات لما رأيوا أتعرفتي إيوه لما أن كم بني كبار كورس لها إدياري هنا ما حرتشين إنه إن دولدو قريب كهاتو هوشاس آخر كذا لما عاد كذا إن هوشاس سوتشيدو هانو ما هدارين إنه عد كستو كقريب قاتي قرن كان نو حنا هي دنيرة قبل كم بدو وحنو استغني قرن كان كبد عك تعوالة في سبتمبر لبدو كوني تدبي تبانكي هرر بدن بقرن كسامري haddana gabagabo maraya waxaan rajaynayaa ilaahay inuu sanadkan dhamaadkiisa garoonkaasoo cagaaran oo qurux badan inuu noqon doono garoonkii ugu horeeyay Puntland oo garoon cagaaran uu noqdo madaxweyne Daniina wuxuu sheegay mar waan la kulanay inuu garoonkaas qofka ugu horeeyay kubad ku ciyaar uu noqon doono insha Allah saasna waan rajaynayaa qofka furo garoonkaas qurux badan inuu noqdo hadii ilaahay idmo annagu waxaan dad Puntland ah Puntland waa muqaddas ayadaan wax ku nahay ayadaan wax way ku joognaa إن شاء الله وحرجين هدي لها إنه فيسك صدحنا الدولة دقيب وين إنك كقاعدن دون تهدي لها إنه حق كستي هاد حق نقار حق طلع حق بعو هجامن هدي لها إنه إن شاء الله وحرجين هدي لها إنه قرما ده بطل أنا ساس وكلنا إنه قندونا إن شاء الله قرما عجارن ودنيا ده حوي هرمر إيو مال قروح بدنا يكون ديلان إن قرون كان وحي وحكون نقول إسا دو قروح بدنا بطل بيون نقول إسا هدو فول حمدان بطل بيو فول حمتاي إتكلوا ما أنت وحقوق بنكرتا ميتشر تام بطل هين لو بقول لك تنكر دولتنا سوا كم حسنت لكن وحي كبدنا أو كوري العكس يعني سي بطل ما نس دولتنا مصين يجي أنا ولي أن تاجر سنة هاي وحنا كهوسني معنا وسعر ده شغال يشغال هاي الدنيا لا بنهوسني معنا يلا نحكم تا وحنا كلا وصحافة ده كنا وح لقى ولا وح اللي فيسبوك يبرها بالشلا لقى ولا تد بس كسر فريست وحربن شيئا أنا وح أمي توجين لكن وركن عد عدا أو صحدها ساكن كوشجني أنا بطلان بان هاي بطلان بان هانينا مسلمين تسبورس بطلان بان هاي ولي جنوان هانينا إن شاء الله وحن لنا مدحويني دت كاجي بان هاي خلاف مترو وحب مترو سان هذا كور أضام هاي المشرح أنا وتم كوسو دويني ما هذا نكوسو دويني هذا نقرب كوسو تاجنا